الرحمن الرحيم دمانتين واد مهدسنتين مدنيال يمروين دمان انت كسو قيب كشي رقي الدمر ادبان عاو اذنكم هدعلنينا كسو قيب قلكينا انغو قبدها بنتولان او هالك نسوي يمد او ايمي عاوة مشرح الليبان بنتولان اجابة حوش قاشان او كمد بيلها دقاء بنتولان قبل كنوغال قارهان عيسى محمود محمد عيسى وحان قبلهان عدسانينا إن قبلها حبين تودي لسيو أول بقيادو حبنوه كوي رايين قبلها بنتولان وإن تاسو قبل شان قبلت كليه هايين أيا شانتيبا ماشا لغا ساري لبا مويانه ماركا وحان دونينا قبليه إن انتينا نلو قبضيو لنا تحقليو قبلها سنة كان وان دقالمينا gabdhaha Puntland dhameel kasta joogan baaq waxaan u dirayaa inay u istaagaan gabdhaheena sharaxan hadda kadibna ragga wax la qaybsado waad mahadsantihiin waxaan ku soo dhawaynayaa wiilka quraanka akhriye lahaa Sheekh Ahmed bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa sallallahu alayhi wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam إلهي ومهاد سكاله سوكن كاني ماشان أما يعني مناسبة دان أي شوغان دت يعني شرف له أقول يهنا يعني وحجر سوكشرة مرة دي مركل سوي ما هذا ميرسان وكلاء وحفي عن إن أينو إلهي يحسس إنه أفكا إسلام كأنا وحو أمرينه مرول با meel walba uu joogo duruuf kasta uu ku jiro Ilaahay ka baqo Nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri ittaqillaha haythuma kunt meel walba aad joogtid yaani jawi walba aad ku jirtiin xaalad kasta aad ku sugan tahay Ilaahay inaad ka cabsato waa waajib ku saaran weey marka maadaama aynu sugunimay arin muhiimad weyn leh oo aynu doonayno inaynu muujino taageerada aynu hayno walaasheen ijaabo xooshgaashan oo community-geena ka ah xubin firfircoon oo muhiim ah ayay tahay inaynu xusuusino iyadana aynu xusuusino ijaabo marka yaani qof muhiim oo aan garanayno Ilaahay yaani ma amaanayno hoteelka ku amaanayno laakiin qof ila islaam ah oo aan ku ognahay islaamnimo fiican weeye waxaan amraynaa marka aan faraynaa inay dadkiina gaarsiiso Ilaahayna subxanahu wa ta'ala ha fududeeyo iyadana waxaan leenahay dhaqanka wanaagsan aad haysatid baan rabnaa inaad xagga ka qaadatid ilaahay marka ha kugu asturo hana ku fududeeyo insha Allah Allah idin barakeeyo insha Allah ilaahayna ka cabsana jazakumullahu khairan walaashin ijaabo xoosh gaashan oo musharaxad loo ah insha Allah ilaahay waxa uga baryeena in muraadkeeda ilaahay u sahlo dadkeeda iyo dalkeedana ay wax tarto haddana waxaan ugu yeerayaa adeer aadan guureey adeer كسر دو اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وحا عاوة شرف وين نوعه حفلة سيدة قيمها يقايها للوسو أقاسمي ومحوها أي صوب حدافيين دادكي إهل كاها وقونت أولها أما الصوماليات أي هاد كسر دوينيان كونوا ماموسيان وشرحا dalka Puntland dowladda Puntland 19 2019 taas oo la yiraahdo magaceeda Ijaabo Xoosh Gaashaan Ijaabo markii ninkii iga horeeyay oo shirka furay wuxuu tilmaamay aqoonteeda iyo meesha ay ka baxday iyo siday tahay aniga oo ah duqowda odayaasha beesha kunol qorbaha halakan dalka UK kunol magacaygana la yiraahdo Chief Caaqil Aadan Guuraye Kaarshe waxaan ku soo dhaweynayaa magacayga iyo magaca ehelka meeshan jooga inaynu ku soo dhaweyno musharaxada aynu jecelnahay aynu maaragtay ugu soo tala galay inaynu ku maamusno kuna saagootino kuna soo dhaweyno walaasheen Ijaabo Xoosh inay baartay caawa aynu halkan kula dabaal degno iyadoo oo doonaysa musharaxana oo ah inay noqoto kamid noqoto baarlamaanka iman doona 2019 oo soo socda ee Puntland beesha ay iyadu ka dhalatay oo aynu ognahay inay u tahay qof istaahisha beesha soo wada la yaqaan la wada yaqaan Maxamed Ciise weeye oo Ciise Maxamuud kamida waxaanu beesha ka codsanaynaa duqowdeeda iyo isimada oo dhan isimada iyo suldaanka iyo waxa mandaqada dadka jooga inagu waxaynu dabci u leenahay waaga dambe hidda gaboobay iyo dhaqan gaboobay oo la yiraahdo gabaryaanaga nooma taliso marka waxaanu ka codsanaynaa iyadoo u qalanta wakiilnaga istaahisha wadaniyadeeda iyo aqoonteeda iyo meesha ay halakan waxa ay ka tarto iyo dhulkii markaad idinkuba ogtihiin waxa ay magacayo maamuuska ay ku leedahay beesha Puntland ee Garoowe ay ku leedahay idinkoo og annagoo marka magaca ku hadlayna waxaanu soo dhaweynaynaa aanu raali ka nahay boqolkiiba boqol inaad soo dhaweysaan magacaas iyo waxa iyadu ay doonayso musharaxa u tahay iyo baarlamaankaas muxuu aha Puntland inaad u ogolaataan duqow iyo isim iyo shacab inaad u ogolaataan boqolkiiba boqol baan idin ka codsanaynaa waxaanu sidaa u leenahay waxa loo baahan yahay inaynu ka tagno dhaqanka gaboobay waxa loo baahan yahay inta laga tago gabdhuhu inay kootadooda helaan raggu inuu helo in walba aqoonta uu leeyahay inaga ku qadarinayna oo ku muxaratay ku ixtiraamayna si dalkuna u hormaro muxuu ahaa inaguna aynu asaageen uga hormarno ama ula soconno awlaadeenna inaynu u beerno geedkii ay bari harsan lahaayeen gabdho badan baa halka jooga oo aqoon leh oo magaciis leh laakiin bal marka ugu horeysa karateeriyada sida ay tahay iyadaan u soo xulay saad ogtihiin waxa dan yartana ay ku taakuleyn karto annagana wixii aanu barina la ka soo baahdo ay u marin kadho meesha ay u baahan tahay oo looga baahan yahay inay ku baxaan waxa annagu shilinka aanu soo dirno oo aanu u soo dirno dalka horumarkiisa iyo magaciisa ama abaare ha dhacdo ama magaceel ha la qodayo ama isbitaal ha la sameeyo ama jid ha la sameeyo ama nin jiran oo magaciisa ku dhacay ama wax kasta ha noqote waxa ay noo soo dirto waa qof aanu ognahay inaanu ku aamini karno barina ay gaarsiin kadho wixii ay u kari kadho iyo waxaan soo dirnay inay meel marinayso guulayso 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 salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadda waxa idin kugu yeeray walaalkay Yuusuf Cali Xoosh Yuusuf soo dhaw xafladda aynu caawa u nimi Ijaabo Xoosh Gaashaan aan oo musharaxada aan aadna ogtihiin community-geenna dhexdiisa qiimaha ay ku leedahay haddii ayan qiimahaas inoo lahayn inteennaanu aynaan isugu nimaadneen وإنه واحد إنه فرينته إنه درى إنه أو درى إنه دتك جذها تشوجه أو أي كجوضه أرينته برلمان كبتلان إن أي أرينته يداس أن قفتا قيمة لأنه صدر إنه أي أشيبان مركا أنا واحد نجربتها يوكليا إن أنه أهم بليه إنه أو أنه يعني كوميونيتي الحديثة صي كوتاي أنو جد بينه قبله هلا كان أنا أدانو تشوجنه شر أيان سجوكا ييرين أما وحيان يجو أيان أبابلين نوما قبصومان تاسي واحد كتوصي سا إن أي قبله مهم يهين أين الدون يان ولا الدون يه ضدك أو لولك وحكا قبان كرقيب كقاعدن كرئين يهين واللي بواحد يجا عنده ضجلانه waa wax dadku wada leeyahay sidaynu ognahay ragu meelo badan buu wax marmarshaa marka aan islaamkan waxaan ogaayaan oo hadlayay oo rag la hadlayay buu wuxuu yiri niman martiya baa reer ku soo hoyday markay reerkii ku soo hoydeen ba muddo de martida waxba loo aqoolaaye mudda gabadhi waxay fiirinaysay odaygii in uu tala u soo gudbiyo marka muddo markay u jeeday oo aragtay odaygii inuu san tala u soo gudbin bay markii dambe intay soo agastaagtay waxay tir wareedde reerku anuu isugayaa inaan aqoolo aniguna adaanku sugayaa adigu yaa sugaysaa baarlamaanka dadka baarlamaanka haday wax toosiyaan dawladdu waa toosaysaa haday iyagu danahooda shakhsiyadeed fiirsadaana dawladdu oo dhan waa qaloocanaysaa marka Puntland inagu hadda inta aynu ka ognahay dadka baarlamaanka baan aad waxaan u maleynaynay in ay maanta iyadoo 20 jirsatay inay wax badan ka qabtaan marka ijaabo sidaanu ku naqaano waxa weeye qoftii hadalka oran lahayd ragga meesha jooga weeye inay tiraahdo war yaa sugaysaan idinku anaga dambaalka iyaga iyo fariintayadu saa weeye إجابنا وقف أنك كوميونيتي الحديثة قيمة كله ولما واد أكتي إنه ماشي أي كسر جدنا ضدك نكر على واقرنا يصير حوش قاشان بعد عليه وعنين سوونا نقال يمدوك بطريق كله مركا فرين تيجي تساوي وحنا نورتشينا إننا رنتا إن إلهي أفضل ذيه أضياش يا وحجرت كنا وحن رتشينا إننا رنتا إنه أي كجوضه إنه يطلع عن علاقاتنا waxaan jecelahay hal kelmad oo kale inaan uga faa'iideysto anigu sidaba qofka qof doorto badanaaba shacabka uma tuma laakiin dadka shacabku doorto baan jecelahay gudoomiyaha degmada oo cusub oo garowe loo doontay Axmed Barre ninkaas oo ah nin dhalinyaro oo mutacallima oo dadka dhageysta baan waxaan halakan anigu uga faa'iideysanayaa walaashay ijaabo xooskaashan xafladeeda inaan halakan uga hambaliyeyno waxaan leenahay dadka councilka oo doortay isqabqabsi badan baanu maqalaa ninkaas waxaan ognahay nin masuul ah inuu yahay inay la shaqeeyaan oo si dalkii wax looga qabto inay la shaqeeyaan intaas aan jecelahay inaan ka iraahdo waa maadsantay aad buu u mahadsan yahay maxamuud yuusuf cali xoosh haddana waxaan ku yeerayaa gudoomiyaha ururka haweenka UK nadiifa qaran caawa waxaa farxad noo ah in aan ka soo qayb galno musharaxadda xildhibaanada walaasheen ijaabo xoosh oo waxqabadkeeda ognahay caawa xafladan quruxda badan casho sharaftan gabdhihii soo agaasimay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa haddee odayaasha dhaqanka siyaasiyiintii haweenkii caawa looma kala harin waxaan leenahay ijaabo ku soo dhawow xilka aad maanta u taagan tahay وأمد أتكون متلئسو قبلها الصوماليات أنا جو وحن ربنا إن بقول كيبا تمن يسدد أيه قبلها الصوماليات نلسيي لكن بقول كيبا صدم بارلين هاي مركا وحن ربنا إن قبلها الصوماليات اللوجي سياديو مركا إن دولة قبلات كبنتلان وحن كوجو بابنا يا إن قبلها ما نتحل اللي بندينا ولا شيء نجم مسؤول كأ إن إجابه وحن لنا إن قبلها نلوجو بديو معمول قبلات يذكرنا يكون ديستان waxaa jira dad aan ogoleen in gabdhuhu ay xildhibaano noqdaan ama ay wasiirada noqdaan marka ijaabo geesinimada aad ku soo istaagtay maadaama aad tahay hooyo waxtar leh aan isla soo shaqeynay wax qabadkii iyo wixii aad soo qabatay iyo gacanta aad ka geysatay in maamul goboleedka Puntland iyo waliba in haweenka qaranka ee UK oo aad gacan weyn ka geysatay mar walba markii aan wax qabad aan sameynayno oo aad naga caawinto aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaynaa in waxaan ku leenahay ijaabo waad u qalantaa ka badan ayaad u qalantaa annaga ahaan gabdha ahaan in aad noqoto xildhibaanad wax ka sareeya deeqa Axmed kulane ku soo dhow aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda sharafta leh oo nu dhignay walaasheen ijaabo xoosh taariikhdeedii ijaabo dib ugu noqon mahayo waxa weeyaan taariikhdeedu waxa ahayd meel walba ay taala ijaabo xoosh gabar aqoon-yahanada weeye gabar Soomaaliyeed weeye gabar ka soo jeeda reer Puntland weeye way u qalantaa inay dalbatana ma ahayna inay gurigeeda loogu keenay ahayd caawa waxa ay raadinayso ijaabo xoosh waxa weeyaan qof ka soo shaqeysay dhowr iyo 10 sano ka badan arimaha bulshada ee Holland ka bacdi waxay ka shaqeynaysaa arimaha bulshada oo UK haddana waxay rabtaa inay horumarin dalkeedii ku noqoto kaliya Puntland ma ahana dhamaan raas casayr ilaa raas gamboon ijaabo waxay matashaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxay matashaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan inta dan yartaa dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo dhamaan bulshada Soomaaliyeed ba ijaabo matashaa ijaabo waxay tahay ximin firfircoon oo meel kasta oo ay tagto anagu waa u garanna markaan reer Holland ahayn reer UK-na way u garteen arimaha bulshada ay qaban jirtay reer Puntland de waxaan filaynaa inay codsatada ma ahayn inay u gartaan bay ahayd reer Puntland gabdhaha Puntland waxa weeye 5% in la siiyay ahayd anagu haddaan gabdhanahay qurba joognanahay gabdhihii dadka samata bixiyay oo dalka Soomaaliya markuu isku yaacaynay tigi samata bixiyayna aan nahay aqoon yahamin adinka idinka horeeyana aan nahay ijaabo xoos oo kale ma ahayn inay dalbato reer Puntland haddii aad rabtiin horumarin iyo haddii aad rabtiin kala dambeyn iyo haddii aad rabtiin shaqo wanaagsan iyo haddii aad rabtiin xibin firfircoon ba ijaabo xooshiya xildhibaanka ay raadinayso anagu haddaan reer UK nahay ama gabdhaha qaranka Soomaaliyeed annaho UK waa soo siinay codkanagi waa soo siinay adinkuna inaad ugu ridaan baan rajaynayaa reer Puntland haddaan tihiin haddana waxaan ku soo dhawaanayaa gabdhan walaasheen dhammaan waxaan salaamayaa gabdhaha quruxda badan waxaan salaamayaa uqaasha iyo shalaadiinta iyo maxay ahayd suldaamada ka soo qayb galay ijaabo xoosh barnaamijkeeda ku saabsan in ay tahay xildhibaanad u sharaxan gobolka Puntland waxaan leenahay abaayo ku soo dhawow wax qabadka faraha badan oo aad soo qabatay iyo sida u soo daalaa dhacday iyo sida aad uga qayb gashay dadkaagii tabaaleysnaa markii ay duufaanadu dhaceen iyo markii ay dhibaatooyinku dhaceen waa la ogyahay Soomaaliya 30 sano oo aan maxay ahayd burbureeyay oo aan daalaa dhaceen waxa ugu dhibaato badnaa dadka waayeelka iyo hooyooyinka iyo caruurta raggeeni intaas waxay isku haysteen kursiga aniga aan fuulo iyo aniga aan ka dago iyo yaa la soo doortay iyo yaa reer hebel ah runtii anagu intaas waa ka maqneen waxaan ku mashquulsaneen midnimo Soomaaliyeed goormaad heliisaan een wad ogsoontihiin anigu waxaan ahay gudoomiyaha jaal aan maadar hooyada iyo dhalaanka dhibaatooyinkii nagu gaaray qurbaha waad la socotiin 30 sano wiil umbaa naga dhimanay oo aan soo duugeynay wiil umbaa nala ka dilaay arriga gaalada markii aan nimid oo aan ku kala firirnay America iyo teer iyo Yurub dhibaatooyinku waxay soo gaarayeen hooyada Soomaaliyeed habeen iyo maalin waxa ooyay oo daala dhacay waxay ahaayeen hooyo Soomaaliyeed ijaabo xoosh waxay ka mid tahay dadkii ka dhiidhiyay oo ka xumaaday dhibaatadaas dhacaysa oo dal iyo dibadba ka dhacaysay oo u istaagay wax u ururinta iyo wanaajinta iyo wax la qabadka dadka tabaaleysan ayay ahayd ijaabo sida aan ognahay oo ay taariikhda ku xusan tahay qof walba wuxuu wadankiisii u qabtay iyo meesha uu ka soo jeedo wixii uu ka qabtay taariikhda qoreysa baaldahaba ayay ku qoran tahay ijaabo xoosh waa gabar Soomaaliyeed oo karti badan waana ku amaaneynaa maanta waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka Puntland ijaabo xoosh iyadoo gabdhaha Soomaaliyeed matasha in maxay ahaayto kaalinta ay doonayso oo aan la wada jeclaanay rag iyo dumar hadaan reer UK nahay een in loo siiyo si ay u soo dhaweyso qurba joogta dhibaataysan oo ay ugu noqoto dhulkii waxaan leenahay baarlamaanka Puntland mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ijaabo meesha ay u tartamayso waa ay u qalantaa waxaan la garab taaganahay in aan maxay ee tisiboodkeedii nahay oo naloo siiyo raggeena anagu ma diidanin laakiin xuquuqdeena hanoo ogolaadaan ayaguna waa baalashan ku duuleeyna sida abaaye ay sheegtay waa ad mahadsantihiin dhamaantiin abaaye soo dhawow ijaabo ilaahayna khayr ha kaala kulmiyo meesha aa u tartamays haddana waxaan ugu yeerayaa Caash Cabdisalaan Caash ku soo dhawow salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhamaantiin waa idin salaamayaa hadal ma harin aan iraahdaa waxaan oran lahaa waa la wada yiri een waxaan rabaa hadda inaan ijaabo ku soo dhaweeyo maadaama aan reer garoow nahay ya marka si khaas ah anigu maadaama reer garoow ah dadkan dhan waa ka reer garoowsna xoogaa si gaar ah ula hadlayaa odayaasha isimada khaasaan reer garoow ijaabo waa nagu culusta waa mahadsantihiin marka u horeysa ma hadda ilaah baa iskale alxamdulillaah marka xigta walaalaha sharafta leh ee rag iyo dumar bale ee ka soo qayb galay xafladan caawa aad baan ugu mahad celinayaa iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee xafladan soo qaban qaabiyay rag iyo dumar baa u mahad celinayaa intaas kadib anigu waxaan ahay musharax u taagan xildhibaan 2019ka beel ka mid ah beelaha dega Puntland beeshaas oo ah beesha Ciise Maxamuud gaar ahaanna Maxamed Ciise waxaan u malaynayaa inaan wada ognahay baarlamaanka Puntland waa 66 xildhibaan dumarku marar badan kumaba jirin mararna hal baa uga jiray ama labo taasu waxay muujinaysaa inaan raggu waxba noo hambayn arintaas xukunkeeda isimada ayaanu codsi u dirsanaynaa isimada reer Nugaaleed qaasatan beesha aanu ka dhalanay ee Ciise Maxamuud isimadeeda ayaanu cadligeeda ka sugaynaa cadaaladeeda ka sugaynaa hadaanu nahay gabdhaha beesha Maxamed Ciise 18 sano waqti yar maaha marar badan waxa la yiraahdaa idinkaan doonan kursiga haddii aanan dooran haddaan doonan haddii wixii naga dhaxeeyay oo ragga naga dhaxeeyay aad noo hambayn weydeena hadda xaq ma u leenahay inaan qarqarka idinku qabsano ya qarqarka in la isku qabsado xaq baan u leenahay isimada waxaan ugu baaqayaa in baarlamaan tayo la soo xulo si dawlad tayo loo helo haddii baarlamaan tayo la soo xulo waxa la helayaa dawlad tayo برلمان شقدي سجرنايا هدي الله صاحله دولة شقدي هذا جرنا يسيا وح عدتك وهاي سبع اللي هي مرر بدن وحن إلى هذا مشرحين تهدى حلقة أطر طمية مركي هالليال مد مركان قد بدي سرج يستوح عندها كان عدلك كوفي عنان لها مد باك قدم بياس عندها كي هروح مشيين كان باكله وحال الروا مركا برلمان كي لا حساب تملها ee kursiga markuu ku fariisto ruuxi aad sheegtay dadka waa ka sugaya ila dadka ay matalayaan baarlamaankii la xisaabtami lahaa in la helo waa wax loo baahan yahay taas yaa keeni kara marka isimadu waa inay maanta xulaan baarlamaanku waa la tile waji cusub iyo waa cusub waji cusub iyo waa cusub waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale shirkii 22kii September ka dhacay magaalada Garowe ee ay soo abaabushay hay'adda la yiraahdo Buusa oo ka hadlayay arrimo quseeya doorashada Puntland 2019 isla markaasna xildhibaanka waxa looga baahan yahay iyo xildhibaanka loo baahan yahay ba sheegayay yacni tilmaamayay shirkaas aad baan u soo dhaweynaynaa isimadayada oo mar walba cadaalad aanu ku naqaan kuna kalsoonahay maanta waxaan ka codsanaynaa in bal kursiga 18 sano raggu haystay maanta waxna loo hambeeyo ya waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba arintaas in isimadu ay u dhaganuglaadaan cadligeedana ay noo sameeyaan insha Allah gabdhuhu mar walba waa laf dhabarta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogan gabdhaha Soomaaliyeed raguna hadda waa baalashan ku duulaynayo anigu in badan marka gabdhuhu ay aad isu amaanaan ragga waa jaleecaayo iyaguna waa baalashan ku duulaynay lama kala maarmo laakiin Puntland waxay maanta u baahan tahay xubnaha baarlamanka in gabdhaha wax laga siiyo meesha hadda aan u malaynayo haddaan qaldanayn in laba gabdhood ku jiraan 66 xildhibaan in laba gabdhood ku jiraan waxaan u arkaa wali inaan kaalintaas la buuxinin insha Allah waxaan san rajaynayaa hadda waji cusub iyo waa cusub in ay tahay in marka aanu shalayna la dhahay xilka uminaan soo tartamina waa la idin siin lahaa maanta waa u tartanay waana u taaganahay cadligeedina waa idin ka sugaynaa meel walba oo joognana waxaanu matalaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ma aha inaan beesha aanu magaceeda ku tagnay inaan matalayno waana ka xumahay 30 sano kadib dalkii markaan ku noqonayay inaan beel magaceed wax ku raadsado laakiin wacyiga taagan baa sida ah waxba kama qaban karo waa arin aan la dhaafi karinin aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta xafladda ka soo qayb gashay iyo inta wanaagayga halkan ka tabisay aad baad u mahadsantihiin dhamaantiin thank you بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وحنا لك كواد السلام هيا دمان مرتضى شرفت له وكسو قيبك الشيء حفلة أنا قابن قابينا إن إجابة حوش قاشان على التعب وحنا إلهي سبحانه وتعالى وقبر يهيا حلكة أي ربطين الله أستقره خير يبشبشي برواغانا يكون دمات حلو السلام عليكم وإذ السلام الدمان مرتدى شرفت له كسوق يبقى شيء هل كعريته السقوطي عدنا هنا غير اليوكي نحن حفلة دكتور غيرنا ولا عشان إجابة حوش قاشان على التعب وآه قف مهم نقول عدنا غير اليوكي يا سومالي أردن سومالي محمد ميلي جوكت إجابة وود تهنيدين عيان وحنا رجينا أن كرجينا استمدنا يعقاش يعني يدولة دينبا إن إجابة حوش قاشان عدك ناصيان أنت أسيك بدنا ويدين كسو كردين إيسا جاءوا قف ودن كانوا قصوا حرتي أو ودن كنا برتي هرتاد ما بقى قوانين بهدان برني السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم الكلام حاجة حنبلينا إجابة حوش قاشان أو أنت يجوا الرئيسة قرتي أنا أنت ضدا جعلت ضدا كلام جعلها بسم الله الرحمن الرحيم هذا المسارنا نوحي لدي كروال يري أنا وحلا إنها إجابة جس كان جرت بقى كوجا أنا هردة هدانا هاي قبلها كسوة جيدة قبل كنوغال عود كيجي واكوسيناي وحنا كعد سنينا سمدا يعد كسوة قصيصو صحيحة إن إجابة كهليسو محوها هاي كان حبين تحل دمان ماذا إن أوفد دايسان محوها إن كنا مارك تشرفتان حل دمان الضيادة كتمي ويست لندن قارهان هيس يصدهول السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وفوزية على الصلاة maanta maxaa la yiraahdaa aad ayaan ugu hambaliyeynayaa xildhibaanadeena ijaaba xoosh gaashaan cali tacab leeyahay xilka hadda heshid uu ilaahay ku fududeeyo waxaan kala ka codsanaynaa odayaasha in ay xilkaas u fududeeyaan ijaaba oo aan ka soo dooranay London marka waa kaasa assalaamu alaykum rahmatullah assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh halkan waxaan ka salaamayaa dhamaan مرت شرفت كسو قيب شيء عشدة عاوة وحن آدوكم هاد علينا يا حبلها رير لندن كسو قيب قلي عشا شرفتن يجابو نحوش كاشان وشرحان حد بعنمو وحن لي يجابو هي اللي هو بوان كلاك تاجن هاي إلهي سبحانه قادر كوحن كاجبرينا حلكاس إلهي هدوكو قرأ إناد قادد إناد نقطيد tii xilkeeda ka soo baxda ee sida ay xilka u qaaday uga soo baxda daacadnimo iyo la timaada isbedel anagu waxaan raadinaynaa isbedel weeyaan haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed ee mar walba dhibaatadu ku dhacaysa ee mar walba u taagan dhib kasta oo timaada inaan anagu ka qayb galno waxaanu leenahay hablaha Soomaali meel kasta oo ay joogaan waa lafdhabartiinii وأنا لدى داشين وواحد قيب سنسين وحكا سيسين رقو أبا أمها سنتين إنتينا كسو قيب وشي حفلة دعاوة أنا لو جب عدنا واحرني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.